wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dube oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dalkeena ay ku soo bateen howlwadeennada warbaahinta caalamka ee fariimaha aan wanaagsaneyn ka gudbinaya dalkeena. Wasiir Dube ayaa sheegay in laba shay ay muhiim u yihiin dalka, kuwaasoo kale ah dalxiiska iyo warbaahinta. Waxa uuna xusay in dalkeena ay u horseedi karaan horumar dhaqaale iyo mid amni haddii la sii xoojiyay xiriirka ka dhexeeya labada dhinac ee warbaahinta iyo dalxiiska. Dhinaca kale, wasiirka ayaa intaasi raaciyey in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudbinaya fariimaha xun ay sabab u noqon karaan burburka dhaqaalaha dalka. Hadda haddaad Google-ka geliso Soomaaliya, waxaa ka soo baxaya sawirro foolxun. Sawirradana waxaa geliyey suxufiyiin ajnabi u badan. Imajka dalka marka la geliyo waxay ahayd inay soo baxaan barwaaqo, webiyo, xeebo, dad shaqaysanaya, nolol farxad. Laakiin soddon sannadood sidii la inoogu gurayey, waxaa imajka iyo muuqaalka kor soo maraya ee saxaafadeed waa muuqaal aanay naga farxinayn. Hoteelada, cuntada, meelaha basaska, bajaajyada, qoysyaska, lacagtaasay gelaysaa. Si markaa dad dhaqaalaha loo soo jiito, dunida dalxiiska waa la isku dilaa. Wadamada qaar horena waa u sheegay 25% ayuu miisaaniyadda ka yahay dalxiisku. Dalxiiskuna iska iman maayo haddii aan fariin fiican la gudbin. Fariimaha xun ee la gudbiyaa waxay dib u dhigaan dalxiiska. Iska daa qof ajnabi ahe, qofkii Soomaaliga ahaa ayaa xusuusanaya oo meeshii buuq baaba ka jiray sultan wax la sheegsheegayo buuqo, dabadeedna wax laga yaabaa inuu Morocco aado ama Spain aado ama Turkiya aado ama meel kale aado. Haddaad adigu u xasilahayd qof ku xumee, laakiin dhaqaalihii dalka oo dhan baad dhibaato u geysatay. Waxaan rabnaa fariimaha baxaya inay noqdaan fariimo togan oo positive oo qurux badan si aynu u soo jiidanno dad badan. Fariintana waxaa qaada wariyaha Muna Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.